dadka loogu sheekaynaya gabadhaas waxaa laga qabsaday kamerageedii waxeedii wax laga qaaday been weeyo shirkadda waa shirkad gaarise oo nin walba ogyahay oo waxay ku sugan tahay ogyahay annaka cool naga dhexeeyo marka gabadha raalli ahaato laakiin wax iyada ay leedahay oo laga qabsaday ma jirto marka inaad inikana si xun u fahantiin ma rabno laakiin ninka intuu intaas soo maray meeshan imaado xumaatada tan awl hore waday wuxuu meeshan kahay un baa la weydiiyey un taasna haddee wax iyada loola dan lahaa ma aha de iyadana waxay oola safartay oo ay u aragtay shirkadda iyada iskama leh nin shire la dhehe baa iska leh waa nin cawgaane waa nin cawgaane waa nin cawgaane assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu aada baad u salaamatay dhammaan akhyaartaha sharafta leh meel kastoo aad joogtaan maanta mawduuca waa ka gedisan yahay mawduucyadii aad horay aad iga barateen inkastoo aniga inta badani aan mataqanay wax kasta aan mataqanay aan sameeyo dhexdhexaad aan mataqana aan ka ahaado haday siyaasad tahay haddii dad mataqana siyaasta tahay wuxuu dhan inta badan dhexdhexaadaasaa mataqana ayaa ka qaataa taasaana mataqana walaasan oo dinteena ay nafaraysaa waxaan doonayaa in maanta naseexa aan u jeediyo hadii iga aqbalayo kulloo iga aqbalay maaye barasaabka laga soo doorto magaalada Garissa Garissa county cali bunu qorana maalmihii u dambeeyey dhowrkii bilood u dambeysay waxaa mataqaanaye kasoo fulayay erayo aan u wanaagsanayn dhagaxa dadka islaamka ah yaa kasoo fulayay erayo aan u wanaagsanayn shacabka isaga uu xukumayo yaa mataqaan kasoo fulayay erayo aan qof mas-uul ah uusan ku hadli karin baa mataqaan ayaa kasoo fulay taasi oo dhibaato u keenaysa sumcaddiisa iyo sumcadda dadka mataqaanaye halkaasi degan intaba kow waxaan ogeyn markii barasaabka kursiga uu qabsaday asagii mataqaanaye nadiif mataqaanaye meesha ku loolameen kadib adiga siduu ku qabsadayba ama xooga ku qabsado ama mataqaanaye baaka waa loo adeegsado waxay noqotaba kulley isaga la yiri loo calama saaray oo la dhahay adigaa maanta mataqaanaye dadka xukumayo loo dhiibay halkii la rabay in dadkii uu u horqaado horumar iyo cadaalad yaa waxaa dhacday in kala qoobqob waxyaala badan oo dadka aan u habooneyn in ay soo yeereen ku xigtay maxkamad la yiri hanti baad luunsabtay intaba mataqaanaye waxa ay sumcad dil ay ku ahayd barasaafka magaalada Garissa waxaa haddana kusii xigay in haddana ay isqabsadeen asaga iyo ku-xigeenkiisii oo afligaado ka haboon in mataqaanaye social media lala wadaago ay mataqaanaye kasoo yeerayeen kuwaasi kuma haboona eryaha ceenkaas ee laisku adeegsanayay mid ku haboon baraha bulshada ma ahayn iyadoo taasi ay jirto iyo haddana maalin dhaweyd waxaa ka dhacay magaalada Garissa in lagu qabtay BBI BBI-da waxaa waa hanaanka hadda mataqaanaye Kenya ee wado oo waddanka dhan laga hirgelinaya weeye halkii ay lahayd waxaa dhacday intii uusan tegin barasaabka hore ee magaalada Garissa in halkaa iyada ah uu ereyahan jabaad ah mataqaanaye uu meesha u ka jeediyey mas-uulka hadda talalahay ee cali bunu taasi oon ku habooneyn isaga taasi oon ku habooneyn dadkii mataqaanaye uu matalay taasi oon ku habooneyn bulshada uu ku dhex nool yahay qofka mas-uulka ah sidiisaba erey kasta oo kasoo baxo haddii uu wanaagsan yahay haddii uu xun yahay marka waa lala boodi waxaa haboon marka qofka talada haya marka uu hadlayo in hadalladiisa ay noqdaan mid miisaaman ka fiirsile iyadoo arrinta iyada ay dhacday oo maalinki meesha wixii ka dhacay mataqaanaye la ogaa sababna mataqaanaye hanjabadiisi ay u ahayd yaa waxaa xigay haddana in safar ay mataqaanaye lagu aaday lagu maray tuulooyinka korkara iyo muxuu ahaa kamuuday ilaa naani warabla markii la tegay yaa haddana waxaa halkaas ka dhacday in jaa-ifooyin fara badan iyo gacanqaad meesha mataqaana haddana ay ka dhacday ya arba loya
تاسي أقول ده حسي موها إذا أنا حلي بارد رأسه دورت جارسة أنا يو إن يعلي بنو ده مرت مركا هذا الله ده مركا يلاقي صوت الجوال ده عادي فضة إذا يوم ترى أنا يروح يموجنيس يا هذا الله ده أنا الله يا أبي ماشي هكسو يرى مسؤولك هذا لما ترى أنا مركا هكسو يرى وح كم دهها إن أجري ممكن وريها إيه وبالهبل إيه ماشي محاك يعني ولكن حجيبة مثلا أنا تزورك كجا قرنت هاي إن غير هبل هكذا متجي كرام غير هكذا متجي كرام هدي أنت أيد أيد عضو أنا ترى دي كاسو يرتي سيكو سرتوي مركب بري مركب أديك أدلي ده هل دورتو إن بيش الشارع أدلي مش متجي كرام أنت أترك تعرض هل ما هل دي سهل دورتو سرت قبل ميت ميسان هين كلو قب قب يمتعنا كالفواشة برشة ده حياة وحالة غير هبي إن برشة أديك أترك صدمتو ee ma aheyn in bulshada adiga aad si kala fogeyso waxa ku habboon mar waliba in aad ka qaadato waxa bulshada sidii isku soo dhawaan lahayd sidii aad wax ku xalin lahayd nabadon aw noqon lahayd laakiin hadan markastaba aad dhanka negative wax aad ka fiirso kaliye tii walaalo waxa ku suurta gali maayo dadkan hadda ku kacsan ee qeylinaya inay si kacaan ma ogi wax ka dagay malaha aan la jiran gaarna salaat leel baan kuraha u tukane inaad soo gashaan salaatu leel kugu tukane maad nooga soo bixin waadna dishe waadna qowracde ninkii qowlahaan baa noo kaan dhaame in leenay hawo iyo qalbi dharar ma nahaynin madaxay ma saarneen maanta qalbigaan taagaynin madaxiina fuule maanta adduun baa salaysiin aanana sida kaliya wax ku dejin karto waxa weeye walaalow ninkasta inaad garka qabsato adaa walaalow saan mahay maxaa seen wax sameynaa maxaa kula haboon adiga ya wada tashi is ogol iyo ma taqanay iyo yaa wax lagu wadi karaa laakiin hadii baash ay noqoto anoo reebel ah yaa inta joogna reebel inta ma iman karaan hadii waxa ka dhacaya marka wadanka Kenya in qof kasti meesha uu joogay inuu xirto bulcabadeed meesha ay imaato ee bulcad dhuleed inay imaato isbaaral leeto ninka sameeyay si aan la soo dhaafin bay noqonaysaa ninka wariyaha ee haddana kaaga daran ninka sida leeyahay nin wariye wariyahaana sidiisa had maraha asiga dhaqaatiir ماشي دون واحد كسر دوب واحد كسر تبينا يا ماشي إثيوبيا أو مثلا أنا حلي إيه جوتي تكرى أو اللي جري كده معه ذلك كان ود مرادي وريها ماشي وراه مري ماشي وراح كسر دوبا لكن واحد وصود دير وإلى يجي واحد تفترا أو مثلا أنا أمبر شدة الدولة تس وكلنا ليا وحقد من نهاية هوا لكن إن اللي راه وريها أنا قاعد أقول عصام إساء وأنت كو إيمان كرا وخلط مركب مركب سبب خلط خلط الغصح أدي مثلا أنا يأحون تاي وحافي عن بنك وناجي إن أت وحكي قاعدة تو أدي يكون في عيسوي كل ثلاثة سجود يا أنا جا متقنع كوسو جدري أنا جا دتك متقنع ميه دتك أنت بدل ما خبص دتك دتك كل اللي جو أباكي وحي ميه أنت بدل ما حنجاء دتك قبت وانا ذا جود إن عن ك سمايو مركا مركا أخي أرماس فرد بدل دعيو يا متقنع وحان جو أنصدي إن عن مسح هذا إيه عن كل وذا جو وهدي أت جا قاعدة نسو وحافي عن سياسيين هذا هذا مرة أقل هذا مرة عالي جالس كم تبغى متخان رأسه دورته أنت بدل البرشة ده ماشى كنول يسجل متخانة مثلا ها هات هذا هدي متخانة البرشة ده أيضا يعني قار ما خي قار أوله هو يجتة لكن سد هذا هذا يوم متخانة دتك يو ورا دخمة مركب وحافي عن قف كم كي وسياسي ويهينا إنسي دي سبب وبرشة دي سه إنه كرامك ده حليه هاي إنه سمع دي سه إنه إرسال صدو ereyha kasoo baxay in uu xakamayo ayaa mataqana ayaa fiican laakiin qof haday caadifad ee qaado taas suurtagal maahan waa siyaasi saaide in bulshada dhaadhaad u noqoto iyo loo baahan yahay qofkan adiga mataqana waxa uu baahan tahay in uu ku doorto asayow ayisa marka seeba kugu doorana ka barri suurtagal maahan dawadii aan taasan barnaamijka asay ku soo kobiyay tan barnaamijkan mid la mid ah kulmeenno siyaasi nabad gal